kulanti wanaagsan taa odayaal oo markii la barnaamijkeena faraqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunida caalamka ka dhan qodobada wararkeena ku maqli doontaan dawladda qiimaha waxa weyn heshiisyada military iyo dhaqaale ee wajiga cusub yeelanaya ee gobolka kokaska turkiga iyo aserbaijan oo kala saxanay heshiisyada ugu ballaadhnaa rally garantii iyo magdhowgii jarmalka ee NBPO oo la qawaday iyo dalabka dheeraadka ah ee kasoo shacbaxaya dadkii xasuuqa ba'an ee u geysteen gumeystii jarmalka qodobada kala dawada ku maqli doontaan wararka walaal dhinaca dunida caalamka ka dhan waxa kamid ah imaaraadka oo heshiis cashuuraha ku saabsan la galay Israa'iil iyadoo wali ciidamada Israa'iiliyiintu ay sii wadaan weerarada magaalada barakeysan ee Qudus qodobada kala dawada ku maqdoonta wararka walaal dhinaca dunida Faransiiska iyo jarmalka oo sharaxaad dheeraad ah iyo jawaabo degdeg ah ka dalbanaya Mareykanka iyo Denmark kadib fadhiixadii soo shacbaxday ee ku saabsanayd isbasaasida buuq xoogan oo sawna ka taagan talaabada ka dhanka ah codbahayaasha masaajidka ee Saudiiga uu mamnuucay ama uu gaabiyay iyo wasiirka diinta ee dalkaasi oo daafacay Trump ma laga yaaba inuu afgambi military ku qabsado talada dalka Mareykanka waa fikrad iyo hadal sira oo ka baxsaday saraakiil sarsare oo ku agdhowaa isaga militarygana kamid ah qodobadaasi ku kale way dawasho dhaqimaha wararka waxa aan inaad dulasiyada waa chuun labadeedii waa maalinimada waxaana qiimaha leh arbaca waa markii wararkii uu calaadinaa dunida dunida oo dhan ama gaanka ganacsan ku dhan aan ku bilaabo sida markaan ugu horeeyay dawashana qiimaha leh wararka taltal korbaxa dhinaca dunida caalamka ku dhan kusoo dhawaada dawdiyal sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida xisaab badan la ino soo socday dalka Uganda oo wasiirkii wasaaradda gaadiidka ayaa dilqi kaga badbaaday rasaas la hayay taasoo ay ku dhinteen qabaar uu dhalay iyo darawalkiisii jeneraal Katumpa Wamala ayaa waxaa la sheegay in darawalkiisa iyo gabadh uu dhalay ay gariyodeen afyaanka ciidanka dalkaasi brigade ee jeneraal Falia iyo Bayakwasa ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay qaadeen talaabooyin degdeg ah lagu ogaanayo waxa uu ku tilmaamay telefoonno qorshaha lagu dejinayay kuwaas oo la iswadaarsanayay waxaana sheegay in laga yaabo in telefoonka wasiirka laga socday dhaqdhaqaaqiisa si kastaba noqotee waxa la sheegay in isaga dhaawacisa uu yahay mid sahlan waxaana uu muuqata ayaa leeyahay mid si weyn uga cadaysay qaar ka mid ah xubnaha aani kana yaa wuxuu horay u jiray taliyaha ciidanka qalabka sidee dalkaasi waxaana ila hadirta aan la garanayn in cidda ka dambeysay weerarkiis ayadoo gursi horeysa lagu tilmaamay in si weyn oo la dagaalamay ururka shabaab ee dalka Soomaaliya ka tirra halkan nagala socotaan dawadashan qiimaha leh wararka waxa la dhinaca dunida caalamka oo dhan qodobo waxna waweynay haatan aan fiirino dalka aynu eegno Angola dalka Angola madaxweynaha dalka Angola João Lourenço ayaa waxa uu shaqadii ka ceyriyay inta badan xubnihii dhinaca amniga qaranka ee dalkiisa isagoo madaxii guud ee kooxda hoggaamisa amniga qaranka ee dalkaasi madaxii guud ee Pedro Sebastião oo shaqadii ka ceyriyay sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxii guud ee amniga ilaalinta dhinaca waxa loo yaqaan nabad sugidda ayuu shaqadii ka ceyriyay waxaan la sheegin wax haba yaraatay sabab oo muuqata arintan ayaa maana saayada oo qadqadqadiyo dhinaca afgambiga ee dalalka qaar kood ee Afrika ay ku soo badanayeen barihii ugu dambeeyay ayadoo dalka Chad uu dhawaan u qabsaday wiil dhalinyaro ah oo dhalay madaxweynihii la qamaday ee dalkaasi Chad Idris Deby iyo sidoo kale dalka Mali oo laba jeer uu isku xigtay sanadka gudihiisa oo afgambi military ka dhacay halka kuwa kalena gacan biraa lagu hayo dhanka kalena hay'adaha cuntada adduunka iyo hay'adaha kale qaranka midoobay waxay sheegayaan in dadka Tigray gobolka Tigray ku dhaqan oo iyagu ahaa dad mar ugu dhaqaala roona dalka Ethiopia dhan iyo gobolka haatan 190 in ka badan ay u baahan yihiin in cunto la siiyo hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan barnaamijka cuntada ayaa sheegtay in ka badan 5 milyan iyo 200 oo kun oo qof oo ka dhigan in ka badan wadarta guud ee dadkaasi 190 ay u baahan yihiin gabi ahaanba dadka ku dhaqan way gobolkaasi in la qoodiyo waxaana ku tilmaamay in arrintan ay u baahan yihiin gargaarkaasi in la gaarsiiyo iyagoo sheegay in dhaqaale aad u xoogan ay dalbadeen taasoo gaarisa hadirto lacag ka badan 200 oo milyan oo doolar si loogu kor loogu qaado arrimaha gargaarka ee gobolkaasi hay'adda qaramada midoobay ee cuntooyinka waxay sheegtay in dhibaato aad u xoogan ee gobolkaasi ka dhacday bishii November ee sanadkii hore ayaa ciidamada qalabka sida dalka Ethiopia waxay talaabo military ka qaadeen kooxda TPLF oo haradigoodu ay ku dhumaaleysanayeen awood xoogan ay ku haysteen gobolkaasi oo soo hadirto ku cararay dhinaca buuraha ka hor intaan badankoodii la qabqaban qaarkoodna cagta la marin halka aad kala socotaan daawada wararka waxa la dhinaca dunida caalamka dhan xogaha waaweyn ee dhinaca dunida doorasho qiimaha aan jaleecne dalalka Azerbaijan iyo dalka Turkigu waxa ay kala saxdeen heshiisyo waaweyn oo dhinaca military ga dhismaha iyo sidoo kale qalabaynta ganacsiga iyo arrimaha waaweyn qorshaha loo yaqaan qorshaha wada hadalka heer istaraatiijiyadeed ee 13-aad ee dalalka Azeri iyo Turki ama waxa loo yaqaan the Azerbaijan Turkey high level military dialogue oo ka dhacay magaalada Baku ayaa wuxuu socod doonaa ilaa 3 bisha sida laga soo xigtay waxa gaashaandhigga Azerbaijan Defense Ministry ama waaxda gaashaandhigga dalkaasi waxa waxay sheegtay in wada hadalladu ay yihiin kuwo togan isla markaana lagu
qaada dhigayo dalka Turkiga oo gobolka Caucasus aad isugu ballaarinaya waxaana laga yaabaa ayaa leeyahay in halkaas ay ka dhashaan arrimo waaweyn dalka Turkiga ayaa goor si horeysay wuxuu saldhig military ka sameeystay dalka Azerbaijan haatan waxay sheegeen in arrimaha la is dhaafsanayo ay ka mid yihiin khibradda dhinacyada sida ayaa leeyahay arrimaha amniga military kaashanaya military siinaya ayaa leeyahay awood dhinaca caafimaadka wax loo yaqaan military to military medical assistance iyo sidoo kale waxaa la sheegay in waaxda difaaca kaashaandiga qalabka tiknoolajiyada iyo sidoo kale waxaa la yiri waxbarashada oo ay isdaafsan doonaan dalalka labada wafti ee halka si gaaray ayaa ahaa waftigi ugu cuslaa ee dalka Turkiga ugu dhawaan dalka la u diro waxaana tani muuqanaysaa iyadoo dalka Turkiga uu istaraatiijiyadiisa u balaarinayo arintu waxay sidoo kale ku soo beegantay iyadoo sidoo kale dalkaasi ay wadada loo bixiyay Sangsur corridor oo ah dhismada weyn ee Sangsur ay daaha ka rogeys markaana ay fureen kaasoo noqon doonta qorshaha ayaa la yiri dalka Shiinuhu u astiyay ee loo yaqaan Belt and Road qorshaha ayaa la sheegay in isaguna ballaarinaya dhaqaalaha dalka Azerbaijan oo la doonayo in aad loo xoojiyo si loo xaqiijiyo ayaa la cilaaqaadka wanaagsan ee dhinacyada dalka Turkiga ayaa sidoo kale wax ka raba maalgashiga dhinaca shidaalka ee dalkaasi ee Azerbaijan oo hodanka ku yahay waxaana bari ugu dambeeyay oran labada dal isku soo dhawaadeen kadib dagaalkii 4-ka maalmood socday September tii horena bilowday kaasoo jilbaha halka loogu dhigay inta badan ciidankii Armaniyaan lagu jabiyay waxaana taas keentay in dhul badan oo gobolka Nagorno-Karabakh kamida ay gacanta ku dhigaan oo ay taabaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi arrimahan ayaa waxay sidoo kale ku soo beegmayaan ayaa dalkaasi Azerbaijan ay doonayaan in ay isku xiraan gobolada markaas laga haystay iyo kuwa kale ee gacanta ay ku dhigeen iyo waliba kuwa kale gudaha ku sii jira dalka Armaniya ayaa bari ugu dambeeyay wuxuu cabasho xoogan ka qabay dalka Turkiga oo ku tilmaamay inuu horumar la xadlay oo dhinaca markaasi qalabka iyo militariga iyo sidoo kale fahamka waxbarashada uu siinayo dalka Azerbaijan. Hagaag dalka Sri Lankana masiib aad u weyn baa ka dhacday iyadoo maalintii 7-aad lagu hawlan yahay samad bixinta markab siday kiimiko oo ku siidayay kiimikadii oranay kaga daadatay badda. Arintan ayaa waxay u muuqataa ayaa la yiri in kiimikadan oo ah nooca halista badan ay haatan u muuqato mid si weyn u baabisay kaloonki halkaas ee kiyalay iyo sidoo kale deegaanka oo ay gaarsiisay jug aad u weyn. Dalka Sri Lanka ayaa wuxuu la daalacay sidii suntaas iyo badda loo kala soo cilaa iyadoo dalkaas uu gabi ahaanba yahay dal jasiirad. Haatan dawladda dalka Sri Lanka waxa ay sidoo kale ay dirtay khubaro iyo dad markaasi ay ku tilmaantay inay yihiin dad u tababaran la dagaalanka markay sun ay badda ku dilaacdo kale oo markab saaso kala u sameeyay magaalada caasimadda Colombo ayaa la arkay iyadoo laga diray dad aad u fara badan isla markaana la sheegay in dadkaasi ay gurmanayaan sidii ay badbaado xoog ay u geysan lahaayeen markabkan oo ka diwaan gashan Singapore oo loo yaqaan M Express Pearl ama Pearl soo wadaayo la sheegay inuu ku xidhay markii hore inuu ka soo furtay gobolka Gujarat ee dalka Hindiya kadibna uu soo aanay dhinaca magaalada Colombo ee xarunta dalka Sri Lanka wararku waxay sheegayaan in haatan sunti badankeedii ay daadatay isla markaana la arkay ayada oo kaloonku uu wadar u baqteeyo taasoo ka dhigan ayaa la masiibo aad u weyn dowladka xeebta ayaa waxay isku dayeen kooxo inay ka qodan gud aad u weyn taasi ay doonayaan inay inta badan biyaha wasakhoobay ay ku soo shabaan haseeshe taas ayaa weegayaa li fikir aad u gaaban marka loo eego xajmiga dhibaato ee deegaan meesha ka dhacday waxa uu geystay khasaare inaan wax badan aan ka soo nasacadaad oo nimaaga qaba doonin sida muuqata ayaa la sheegay. Heeg, dowladda qiimaha leh ee xogyaha gaashaan dhigay dalka Mareykanka Lloyd Austin oo ah janan markaasi howlgab ah oo madaw ah ayaa aad u cambaareeyay hadalo cunsuriyada oo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga jamhuuriga ay kula kaceen kadib markay dhawaan xubnaha xisbiga jamhuuriga ay ku tilmaameen in siyaasadda dimuqraadiga ee dalka Mareykanka xisbiga qabsaday talada ay ku doonayaan in ciidamada dalka Mareykanka saddexgal loogu sameeyo. Tusaale ahaan, ay ka wadaan in ciidamada la isku tafqiitro ama la isku dhafo ay keenayso in ciidamada dalku ay dabcaan taasoo lunkaasi la tuhun gelinayo ama la durayo kartida iyo aqoonta iyo geesinimada dadka kale ee midab kale ee dalka Mareykanka ku dhaqan. Ted Cruz oo asagu ah nin isagu lafkiisa dadka midab kale ah laakiin sabrihii ugu dambeeyay oo dhan lagu tilmaamay inuu iska dhaadhicinayay isla markaana uu jacayl waaweyn u muujinayay madaxweynihii talada laga qaaday ee dalka Mareykanka ee markaasi shaqada sida weyn markaasi uu ugu shaqeynayo si weyn sida ay aaminsan yihiin dadka dhalinaya ayaa ku tilmaamay in isaga iyo warbaahinta iskaashanaysa uu la meel dhigay in ciidamada dalka Mareykanka ay ka hormari doonaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka haddii aan laga qabanin wuxuu ku tilmaamay arrimo aad u foolxun oo kasoo jiijiiray qaar ka mid ah hoggaanka ciidanka isagoo duraya talii ninkii ugu horeeyay ee loo dhiibay waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka la yiraahdo ee madaw abid Senator Ted Cruz waxa uu sidoo kale la kulmay cambaareyn aad u weyn iyadoo dad badan ay ku cambaareen
sheegayeen inuu hadlo noocaas oo qadaf uu ku hadlo isagoo weliba ahaa ayaa la yidhi nin oo isagu midab leh dabadeed qaybta labaad ee wararka waxaan dhinacdan sidaa